madaxweynaha rajab duur u dugganaya salaasadii maanta sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada turkiga la dilay. Turkiga ayaa waxay dowladda tripoli ka caawinaysaa inay iska caabiso weerarada kaga imanaya jenaraal khaliifa xaftar. Laba askari ayaa nooga shahiiday dalka liibiya, ayaa yidhi madaxweyne urdogan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada ankara. Madaxweyne urdogan ma shaacin goorta la diray askartaasi. Sabtidii jenaraal khaliifa xaftar ayaa sheegtay in ciidamadiisa ay dileen 16 askari oo ka mid ah ciidamada turkiga. Tariya markii ciidamada turkiga loo daadgureeyey dalkaasi liibiya, isla markaasina ag military loo dhammaystiray, ciidamada dowladda kooxda xaftar ayaa waxay lumiyeen qaar ka mid ah dhulkii ay haysteen. Jenaraal khaliifa xaftar ayaa waxaa taageera dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka, halka dowladda Tripoli ay taageeraan Turkiya iyo Qatar. Dhinaca kale, madaxweyne Urdogan ayaa markii la ku celiyey war uu shaaciyey toddobaadkii hore oo ahaa in qaar ka mid ah dagaalyahanada Siiriya kula sugan yihiin ciidamadiisa jooga dalka Liibiya. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka Sahan TV.